waxaana wanaagsan asxaabteena qaaliga ah oo markale barnaamijyadeena excelka caawa waxaanu idin tusi haddii la yidhahdo barnaamij ku saabsan barnaamijyadeenii maxaa la yidhahdaa caadiga ahaa sida caadiga ah xalay maxaa la yidhahdaa wiil waxay soo weydiinaya asxaabteena qaaliga kamid ah inuu la barnaamijkan xalay aan tusaynin maalinka dhawada aan soo dhigay ee waadiga ah in excel lagu tusay iyo xalay na soo weydiinaya marka aad iyo aad buu umahadsan yahay siduu noo soo weydiiyey haddiiba kuwii asxaabtiina kalena wax su-aal hadaysaan idinkuna waad soo weydiinaysaan markaas qaabkii loo shaqayn lahaa capital letter looga dhigi lahaa in caawa halkan idinku tusay haddii la yidhahdo markaas la socdo wanaagsan marka koowaad waxaan leenahay haddii aan xuruuftan siday u dhan yihiin waa wada small letter hal xaraf oo weyn kuma jira siday u dhan yihiin markaas capital letter ama xarfar waaweyn sidii looga dhigi lahaa equal to ayaan leenahay marka koowaad equal to markaan dhahno upper ayaan leenahay upper waxay ka dhigan tahay upper letter ama farta waaweyn bay ka dhigan tahay click ayaan leenahay ka koowaad magaca koowaad marka upper letterkaan ku dhafan magaca koowaad baan click leenahay kadib bracketkaan iska xidhaynaa markaan click dhahno kadib markaas ka koowaad buu noo shaqaynayaa markaas ka koowaad markuu noo shaqeeyo waa ka wixii oo dhan capital letter buu ka dhigay marka tusaale halkan hadda waxaad doonaya iskaga qortid waxaan halkan ku baranaynaa sida farta waaweyn loogu qoro excelka haddaan nidhaahno isagaa noo shaqeynaya halkan isagoo capital letter waan soo urursanaynaa rab text baan leenahay kadib saasuu noogu shaqeynaya bay ka dhigantahay saasuu capital letter noogaga wada dhigay bay ka dhigantahay markaas waxaan sameynaynaa iminka kuwan iyo xuruuf waaweyn nooga dhig waa xuruuf yaryar halka markay laakiin halkaas markay yimaadeen xuruuf waaweyn bay noqdeen saas darteed halkanaad imanaynaa waxaan idin tusaa sidii maxaa la dhahaa xarafka ugu horeeya iminka tusaale m taas g da iyo h taas mid walba oo space u dhexeeya xarafka koowaad capital iga dhig baan leenahay markaas sidee looga dhigan halkan idinku tusaa haddii la yidhaahdo waxaan leenahay equal to baan leenahay proper baan leenahay proper markaan dhahno kadib proper markaan dhahno kadib kan aan inaan maxaa la xarafka koowaad noo waaweyn aan u baahnaa click leenahay waxaan xidhaynaa bracketka enter ayaan leenahay sidan aan usoo wada jiidaynaa isagana markaan sidaa usoo jiidno mid walbaba xarafka koowaad keliya marka tusaale xarafka koowaad keliya yuu nooga dhigayaa capital letter xarafka koowaad saasuu xarafka koowaad nooga dhigaa waana midda ugu muhiimsan marka maxaa la dhahdaa qof uu wax qorayo wuxuu uma kala fiirsadaan in maxaa dadku inay xuruuf yaryar ku waaweyn qoreen saas darteed markuu dhameeyo kadib mar kaliya iyo xuruufta magaca koowaad oo dhan xarafka koowaad ka wada dhigi karaya capital letter isagoo isticmaalayo functionkan maxaa la dhahdaa properka la yidhaahdo iminka markaan u bedelayno small letterkan markaan capitalkan smallkii hore ku celinaynana equal to baan leenahay equal to markaan dhahno lower markaan dhahno kadib kan capitalka ah inaan yaryarayno baahanaan ku dhufanayna parentheskaan xidhaynaa enter ayaan leenahay kadib wuxuu noogu shaqeynayaa small buu nooga wada dhigaa sida u dhan yihiin waxa oo dhanba rab markaas small buu nooga wada inaad fahamteen baan rajeynaya dhammaantii asxaabtayda qaaliga meel walba goob walba aad joogtaan khayr baan idin rajeynaya haddaad barnaamijkan ka hesheen falowgaa soo dhahaysaan aad iyo aad baad umahadsantihiin halkan aad nagala soconaysaan barnaamijka qaybihiisa